waa ku celcelinaya magaaladani waxay u baahan tahay biyo jaban, waxay u baahan tahay biyo raqiisa, waxay u baahan tahay layr jaban. Boqor Faisal Cismaan Barago oo kamid ah madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Sanaag oo telefishinka sahan kula hadlay gudaha magaalada Ceer Gaabo ayaa sharaxaad ka bixiyay duruufo adag oo uu sheegay inay ku xeeran yihiin bulshada magaalada Ceer Gaabo, gaar ahaan adeegyada biyaha, korontada iyo caafimaadka. Waxaana uu boqorku cid kasta oo khusay soo ka dalbaday inay hoos u eegaan dhibaatada haysata bulshada magaalada Ceer Gaabo. Aan qofna magaciisa, maamulkiisa, milkihiisa iyo maamuuskiisa inta magaca la wadaagta ama muunaysa iyo mulkigiisa midna aan meel lagaga dhacayn. Muslino milyan jeer magaaladani biyo jaban bay rabtaa. Reer Ceer Gaabo wixii isku bah ah waa isku bayla, wixii isku boogihina waa isku baan. Baahida dhabta ee joogtada ah iyo baanta rasmiga Ceer Gaabo u baahan tahay waa biyo jaban. Billion times bay biyo jaban aynu rabnaa. Mar haddaynan noolaan karin biyo la'aan, ilaahana aynan caabudi karin biyo la'aan, uma baahnin biyo qaali ah iyo biyo ciriiri ah toona. Waxaynu u baahannahay biyo dhab ah oo jaban oo raqiisa oo maalin walba hoos sii socda ee aan sare u kicin. Biyuhu waa nolosheenna. Ilaahay baa yiri waxaan ku nooleeyay wax kasta biyo. Biyo la'aantoona lama noolaan karo. Sidaa awgeed baahideenna joogtada ah iyo baanteena rasmiga ah bulshada reer Ceer Gaabo waa biyo jaban. Sidaas la mid ah magaaladu waxay u baahan tahay layr jaban oo raqiis ah, maxaa yeelay dakhliga Ceer Gaabo aad buu u liitaa, shaqo abuurkuna wuu hooseeyaa. Inkam dhaqaale oo dadka soo galaana ma jiro, dekedna waxaa ugu dhow boosaasa iyo berbera. Sidaa awgeed ma xamili karaan dadka deegaankani biyo qaali ah, mana xamili karaan layr qaali ah. Sidaas la mid ah magaaladan waxay u baahan tahay adeeg caafimaad oo hufan. Uma baahna qaar dawada loo dhiiba ay ku dhacdo siday dadka uga celinayaan, umana baahna odayaal u orda oo u loolama oo kaa dawada ku dhacday hayay yiraahda hal la dalacsiiyo halka lagu nageeyo. Odaga ku nageynaya kaa dawada dhacday ay ku dhacday dadka loogu dhiibay iyo kaa dawadii loogu dhiibay dadka ka xanimay ay ku dhacday, labaduba dalka iyo dadka iyo diinta iyo damiirka wanaagsan uma baahna. Wasiirka caafimaadka waxaan leeyahay wixii aad soo aragtay ee aad indhahaaga ku aragtay iyo kitaabkii aad Allah u martay inaad waddankan ugu shaqeynayso, waa inaad wixii aad soo aragtay wax kaga qabataa. Waa inaad maqal oday aan dalka iyo dadka iyo diinta iyo damiirka midna u danaynayn. Sidaas la mid ah Ceer Gaabo waxay u baahan tahay qofka dhinta magtiisa inagoo isku duuban cidii lagu leeyahay inay bixisaa, isla markaana la gaarsiiya qofkii lahaa. Ka faa'iidi mayno mag aynaan bixin, kana faa'iidi mayno mag nin kale aynu siinay. Boqorka ayaa dhinaca kalena ka hadlay qodobo dhow oo la xidhiidha dhinacyada waxbarashada wadada Dowga Tabcaa, isagoo halkaasina talooyin dhaxalgala uga soo jeediyay guud ahaanba bahda saxaafadda ee gobolka Sanaag. Sidaasi la mid ah magaalada Ceer Gaabo waxay u baahan tahay geedkii 12 bilood ay beeraysay markii uu bislaaday in magaalo kale lagu qarsado iyadoo iyada ka qatan, waynagu wada ceeb dhammaanteen. Taa waxaa ka dhigan ardayga 12 bilood wax baranayay ee markuu jaamacadda u baahday, jaamacadaha Ceer Gaabo oo dhan intuu iska dhaafo Burco iyo Hargeysa iyo Camuud iyo kuwa tagaya. War waa laynaga faan badan yahay Ceer Gaabo oo laynagaba jaamacada wanaagsana. Cadhuubadkana waxaan leeyahay waalidka dhibta ka daaya jaamacadiina imaamsada oo dhigta, macalimiintana waxaan leeyahay la kaalaya fikrad dhalinyaradu ay ku jeclaato inay halka ku nagaadaan oo waxay tabayaan wax ka qabta. Sidaasi la mid ah waa ku celcelinaya magaaladani waxay u baahan tahay biyo jaban, waxay u baahan tahay biyo raqiisa, waxay u baahan tahay layr jaban, waxay u baahan tahay ardada oo jaamacadaheeda dhigta, waxay kaloo magaalada u baahan tahay maadaama macaashadu qaali inagu tahay, dekedii mayna la samaynayo inaynu isugu tagno wadada Tabca inaynu samaysano maanta si raashinku inoogu jabo, dhaqaalaheennuna u soo kabco, kadibna aynu wadada Ceel Daahir iyo dekedda Laasqoray wadada Laasqoray iyo Xiis isugu tagno. Sidaa ugu cod dheer reer Sanaag oo dhan iyo muxsiniinta iyo qof kastoo ka qayb qaadan kara, waxaan leeyahay wadada Tabca maanta aynu naaf iyo maalba isugu geyno si aynu uga soo kabanno dhaqaale burburka raagay ee inagu dhacay dunida inala midka aana ula jaanqaadno, isla markaana aynu ugu xejino wadada Ceel Daahir iyo Laasqoray iyo Xiis.
waxay nu kala u baahanahay dhamaanteen inaanu nabad gacmaha isu qabsano iska kaashano wax wada qabsano waxaan aad u hanbaliyeynaya oo halkan uga ducaynaya dhalinyaradii is urursatay ee garatay darbi jiifta dayacan ee darxumada iyo diifto ay hayso inay dhaxanta wax ka huuyaan ilaahay waxaan ka barayaa miisaadka xasanaadka inuu saaro reer argaabada waxaan leeyahay dhalinyarada idin kacday maanta loo faa'iideeyo hana laga faa'iideysto hal isbarbar istaago maxaa yeelay adduunyada waxa kacaanka ah thawra sameeya waa dhalinyaro waxaan leeyahay ilaahay naf iyo maal bahaydin barakeeyo cid kastoo idin caga jugleysa cid kastoo dhagaha idinku rida waxaydaanu cuntamin cid kastoo ka soo horjeeda in samaha la sameeyo waxaan leeyahay hore u socda dib ha u eegina waxay doonayaan halkay dhaafi waayeen inaad dib ugu noqotaane hore u socda allah idinla jiraanana wa idin barbar taaganahay sidoo kale bahda saxaafada ceergaabo dhammaanteed waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan weriyayaal aanay noqon warsidayaal weliba warka ka qaada qof iyo laba iyo in tirsan gobolku uma baahna weriye hal qof u shaqeeya uma baahna wariye laba qof u shaqeeya waanu asturaynaa ma sheegayno laakiin iminka wixii ka dambeeya hadday ka noqon waayaan waa inaad suxufiyiinsha ay noqdaan wariyeyaal xor ah oo xalaal ah oo qofka dhiban ee dhawaaqiisu meel la aanay gaarin gaarsiiya cabdiraxmaan maxamed xidig san t v ceergaabo baxsane baxsane group of companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska africa baxsane group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha soo dejinta raashinka qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yarar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba sidoo kale baxsane group of companies waxa uu ku caan yahay ood ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha qaybta real estateka ee baxsane group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya ku xidhnow baxsane group haqabtiraha baahiyaha bulshada wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiir telefoonada hoos idinka muuqda ballanteennu waa baxsane group of companies